shirweynaha dib u eegista siyaasadda tamarta iyo daafurka sharciga korontada Puntland oo 2 maalmood ka socday magaalada Garoowe ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay shirkadaha bixiya adeegyada korontada oo ka kala yimid deegaanada Puntland, wakaaladda horumarinta korontada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland, Siciid Faarax Maxamuud, ayaa ka warbixiyay qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay. Guud ahaanna waxaa la oran karaa wixii ka soo baxay waxay ahaayeen 4 qodob oo muhiim ah. In qabyo qoraalka siyaasadda tamarta Puntland la furo oo siyaasad ku wajahan horumarinta hannaanka tamarta Puntland la ambaqaado. 2, in la sameeyo hannaan waqtiyaysan oo lagu shaqageliyo hawlo badan si loo dhammaystiro qabyo qoraalka siyaasadda tamarta dowladda Puntland. 3, in la yaqleelo hannaan wada tashi oo lagu qorfaynayo sharciga tamarta, kaasi oo si wada jir ah looga wada qayb qaadanayo shirkadaha korontada iyo dowladduba, iyo aakhirkii in hay-adaha ka shaqeeya arrimaha tamarta laga qayb geliyo shirka wada tashiga si ay ugu biiriyaan aqoontooda iyo khibradooda. Qaar ka mid a madaxda shirkadaha korontada Puntland ee ka qayb galay shirka ayaa soo dhaweeyey qodobada ka soo baxay. Aad bay runtii noogu tahay qoladayada shirkadaha bixiya adeega korontada sharaf weyn. Daahfurka shalay oo 7 bisha ahayd siyaasadda korontada Puntland iyo daahfurka sharciga korontada oo 8 maanta ay wasaaradda iyo wakaaladdu iskaashanaya ay fureen. Labada cashahada maanta iyo shalay halkan shaqayn uga socotay aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan siyaasadda horumarinta tamarta Puntland iyo xeerka daafurka xeerka ama sharciga korontada ee dowladda Puntland. Runtii dooda wanaagsan baa laga yeeshay, si wacan baa loo lafaguray, wax badan baa shirkadaha iyo aqoonyahanada iyo farsamayaqaanada iyo madaxda halkan ka shaqeynaysa hawshan ay ka qayb qaateen. Waa ku faraxsanahay runtii. Runtii farxad weyn bay noo ahayd inuu maanta nasiibkuna siiyo inaan ka soo qayb galno shirweynaha dib u eegista siyaasadda tamarta Puntland. Waxaan dhihi karaa qolyahayga private sector-ka ah, mawduucaan ku jiray waa lifeline-kayagii, inaan helno wax nahaga, mujtamaciina haga, dowladduna ay ka noqoto mediatorka rasmiga ah ee waxaan inay hirgalaan. Injineer Ismaaciil Maxamed Xasan, maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta tamarta Puntland, ayaa xiritaanka shirka hadalka jeediyey, waxaana uu sheegay in shirkani muhiim weyn ugu fadhiyo dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan koowaad u mahadceliyo dhammaan akhyaarta mas-uuliyiinta ka soo shaqeysay mashruucan quruxda badan oo 2 cisho inoo soo socday. Waan uga mahadcelinayaa meelo badan oo aad u fogfog baa looga yimi. Taasi waxayna tusaysaa inaan dhammaanteen diyaar u nahay inaan isku tashanno oo aan horumarkeena ka wada shaqeyno. Kelmadihii iyo nidaamkii iyo shaqadii inoo soo socotay waa inoo soo dhammaatay si guulana waynu ku dhammaatay. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, Axmed Siciid Qaloombi, ayaa shirka soo xiray. Waxay muuqatay sharaha halkan markaan wasiirka iyo aniga halka ka furnay, ilaa shalay ilaa maanta inaa qabateen, sidaan u jeednay oo xogogta ku helaynaba wax sax ah. Taas oo siyaasadda korontada iyo sharcigu wax muhiim u ahayd, dowlad ahaan annaga waxaan qabnaa amar in haddaan nahay wasaaradda in sharcigaas iyo siyaasadaasi fulaanin, dowladdana waa ka dhab oo dadaal bay ugu jirtaa habeen iyo maalin bayna ka shaqeyso. Wakaaladaha korontada, shirkadaha korontada waxaa wax ku qaban ka dhaaneen oo ku dhiiran ka dhaaneen oo idinkuna development ku samayn ka dhaaneen waa siyaasadda iyo sharcigaas oo fadhiista oo la si fiican u hirgalaa. Annagoo ka faa'iidaysanaynaa khubarada sharciyada iyo lataliyaasha wasaaradda, agaasimayaasha kulliba, waxaan aaminsannahay in sharcigaas iyo siyaasadaasi si degdega u fuli doono, aan ka dhabayn doono, taas oo guul ka gaari karno wax badan. Runtii waa inaga mahadcelinayaa
dadaalka aad gasheen iyo discussionkii labadii beri ugu dambeeyey, waana inoo sii socon doonaa ayo guul baa ka gaari doonaa. Maantana waxaan kusoo xiranaynaa barnaamijkeena. Intaas waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, runtii barnaamijkan dowladdu korontooyinka aada bay uga qayb qaadanaysaa, oo hadda waxaa jira mashruuc weyn oo tilwal P ah oo dowladdu boosase laga fulin doono oo dowladdu ka qayb qaadan doonto. Mashruucaasoo lacag badan ku baxayso muhiimnayno ah, hadda tiladiisa dusha ka xasuusan, laakiin kudayasho noqon doono, investi fiican noqon doona, tilwal P-gaasna ahaan doona. Marka insha allahu tacaala inagoo iskaashanayna idinka iyo wasaaradda iyo dowladda kulliba, waxaan aaminsannahay in wax unique oo cajiib ah oo soo kordhin doono. Marka waadi mar labaadba waa mahadsan tihiin. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, Puntland TV, Garoowe.